السلام عليكم ورحمة الله وبركاته برجع يا وهدي إليه كل يوم إسكابين بري سبدي ويا شغم مجد مجرتو أنا بري شغم مالك سيدا أول روحان ربا إنان ولالكي إسمان بيان أرس يو هبر قدرتي غاري غفالك غانت أتاقتي حسن شغل محمود أو دقالكي أفر بلوتكي أهاي كشغيني إن xoghayihii calimahri ahaayee waraaqaha uu qorayey ee haddii ilaahay ku roon yahay weligiisba cudur ku dhaca u yaqaanay habargidir iyo wixii ku dhacay habargidirtii loola dhaqmay sida qaza loola dhaqmay habargidir burburi abgaaldaji habargidir burburi abgaaldaji waxaan rabaa horta marka inaan kuu sheego soomaalidu islaamka waa sheegataa soomaalidu hadday maraykan joogto hadday ingiriis joogto hadday jarmal joogto hadday afrika joogto iyo hadday soomaaliya joogtoba raashin dhacay lacag foojariya madaxweyne la iibsado maxkamad korrabshana hadday maraykanka joogaan waa kuwa aragtay oo lacagta haddii ilaahay ku roon yahay n g oyada cunaya haddii ay joogaan meel kale dhar dhacay iyo bur dhacay hadday madaxweyne yihiin waa iibsadaan ra-iisul wasaaruhu waa iibsadaa guddoomiyaha xaafaddu waa dhacaa soomaalidu wax diina oo ay ku dhaqanta male wax diina ay isku raacsan tahay male kuwa shabaabka way isdilaan waxaan la yaabay islaan gaala oo finlandaysa oo da-a oo lixdan iyo dhowr sano jirta ayaan finland hadda magaaladan aan joogo dadka iigu dhow oo markasta baabuurka hadduu iga hadlaba waa ka qaataa baabuurka waa u dhiibtaa haddii magaalo aada cunto hilib xalaalan u dirsadaa waxaan la yaabay islaantaasu khamriga ma cabto lixdan iyo kow sana jirtaa weligeed ma guursan khiyaano ma taqaano janno inay gelahay aaminsan tahay haddii ilaahay ku ruunay salaad ma tukato kaniisadday aadaa zinada inay xaaraantahay og tahay beentu inay xaaraantahay og tahay khiyaanadu inay xaaraantahay og tahay qalbiga qalbigan ka fiicanay ku leedahay soonka qalbigan ka soomaa wax yar aa u dhiman hadday islaami lahayd jannada horey ka geli lahayd soomaali oo dhan waa ka imaan badnaa lahayd hadday islaantu islaami lahayd khamri ma cabto muusig ma dhegaysato maalinka axadda waxay sheedataa bahalkii aasa maanta oo dhan wasama waagii aan ciyaalka ahaa filmo waxaan geli jiray argentina marka waxaan waa ka baqi jiray marka ciyaalka ahaa weliweyn aan shanee markuu geli jiray markaasa meel gubatay oo hitler iyo balaya taagan tahay waxaan laga shidi jiray bismillah waxaan maxay ahayen diini ahayen ha waa diintidii tiri waa heesaasaan dhegeystaa maantao dhan aamiin haddii ilaahay ku roonya aga raalli ahaada muuse wuxuu yiri muuse ma sheeganayo ciise wuxuu yiri aamiin ase iska qusuusan tahay maanta waa xad shib iga dhe asaad maqli anugu xaggaadka iga tag waxaan la yaabay islaantaasu waxay aaminsan tahay tobankii sifo oo ciis muuse sheegay yaan la zinaysan qamriga yaan la cabin yaan la ysqiyaamin qalbiga yaan la ysku xumayn bini aadanka ha isku naxeen yaan waxaasoo dhan yaan la isdilin wadna ma qabtiin miya saasay leedahay madaxweynaha soomaaliya kitaab uu gacanta ku jiidaa mar labaad uu ku jiidaa ilmahiisu bacad madow ay wataan xasasku waa ka daran yihiin waa la kala carsanayaa nimaad doorato ceel kuu qaba aduu si yeel habargir marka waxaan rabaa inaan dhaho keentay ka har dhistay aan cashuuro haddii ilaahay ku roon yahay ilaalisiya iga tag afar jardiino iyo wixii dhul muqdisho ku yaallay kulli abgaal waa qaateen waxba ma hambeeyaan cadow kale ma lahan waxaan rabaa marka mid inaan idiin sheego walaalay habargiri hal habaan rabaa inaan idiin sheego soomaalidu islaamka kuma dhaqanto soomaalidu safarka waa dishaa qaarkood soomaalidu haddii ilaahay ku roon yahay cadowgu isku soo raacdaa soomaalidu qaar jaajuusa taleenaga la shaqaynayay qaar etoobiyaankii la socdeen soomaalidu muqdisho waxay keeneen allaahu akbar yalab ninkii qoray soomaalidu kuwa laaluuska qaata wasiirada xildhibaanada
مركي العقد تغاتان حشك تغات يا عمرها ثمان مرة عمرها تغا سنتك ثمان مرة حشك تغيا بالعقوب ثمان مرة عمرها تغا ثمان مرة حشك وحان حسوستا والله مقعيو هذا شيء ويلي يا بيسر دات أمبيش الصون سومين حشك استنى تجمعش اللي يجري مرحبا وين الصومالية ما سوى أمبيش الصون وغيلا سيدا أوجد مسلم من لو كمسر هداها برقدر نهي وحان لو كسري قبل نمو أبقى الوحيد نوسر قبل نمو إني نعبه نواركتين وحان ربع عاو وحان غيرنا إنا إذي شاقو سدح سرقال أيا ننكي أبقى سيد إذا أدوا واغي جري أيا تلياني وقلت لك سدح سرقال أكاديمي وجنرال هبر قدرة يلا مني موكلو أدي إلهي كورنية نكاس غراب الله أبقى سدح دينين وكتلياني قواي وكليت صدق هذه النين تليها يمد مغلان وافر بالكور والروما تليها وي مادين مركي وي مادين العقب سويب هي المدينة اسكال هو نيكي هبر قدر الوحي ولا اسكتك والله هو رمتي وبالله هو رمتي وطلع هو رمتي يا وحا سمعنا يا ابراهيم الشيخ محي الدين نيكي وحاش لقو سمعي وأنين عائلة أو رأي يعني الله وجنرال ومش جوجا ما الخير نيم قيس مسعود اللي ده جنرال مسعود وعن رأي مرك هل حب إن أدمير إيه قرطان the second person اللي قرحين دوره كوحي قدون حسن جامعي وجنرال مسعود جنرال مسعود ونين عائلة أو رأي يعني الله حتى وهبر قدرة ولا لو ولو قرحنا أو دجلة الغدرية أيضا كأنا رصاص ديمش على الصينية كدبنا نك إذا هواك أو غيرنا يا حسن الشيخ محمود أيام ميت كأقول كلا برة أو كلا جو أنسي نك اللي دي جري ديقة فساد جون فرحان قرولة أيام لغوتو كان دونا المها جا كتب دونا أنا وعيد ما نيسا ولا لو ننحشوا ده تهي أورج هدي إلي كوري ودادة وقول عيل كيميت داد كان متغان كوفورت دجان أبقى لنا متغان وحن كاع عد سنة يا حداد أكاديمي إذا كسب بعد ولا لو قوس مريم يقول عيل إسكات أما يورب تان إسكسوات وحن كوش يجي يا عاوي هدو ويليه دون الجمال محوقا نينك حسن جامعي كوحي يقول اللي دلع يوا جنرال مسعود أما دبسو جنرال مسعود وركاس أما جعلاو لكن إنن دبي أو ببلغ يالو أي مرغاتي إن غدونت وحن رأى مرك إنن دهو ولا ريال هبر قدري قبيل كهبر قدر لي راهدو لما كلا جعلا أما عبد إلي هكسو بحنين لي راهدو عبد إلي يوكلا هل بري سيستو قبلها كجغ سيستو أم لا كف صلاح صبر وحن رأى إنن من إليش هبر قدري سوماليا حبسي لو قلت لك الدمر كوكومي يالو حبس الدمر سجح لنا ذا نكمي يالو ومال كلول رجع حتى حبس لو قلت لقول في عنكم يالو قبليها برجر حبس يكون هريهن وأكتين قبلها طبعا مال مشاية طبعا مال مدرك اللي جوجو حالا ذا كدا قبل حبس يكون حرن ومحل الحرن تهي هبرجر المقدس دكتي ومحل الحرن تهي عياله بنت قل مدوية تجرتي ومحل الحرن تهي أنا كان بقاله كبرن إلى هنقول درسي أنك هم جاردو كبدان أي دم بنغطي كل كي دولدة وبعد له ودم بينا وعيسى اللدمنة ولا ليال خور مونكي ميا رجل لقى بدلي خور مونكي دمر كميا دمر كلقى بدلي هبر قدرت وحيوه كاتو وحن رجل ناهين دمر ناهين نما كسوة عيا وحن أنشيغا يقول هلا حسن وانا قيامي وانا دلمي وانا دعي وحكا سوقاتي حلالك يو أروسلي حوق قارة كاما بدنا ترى كاما بدنا كوالت كاما بدنا نكي نوع عسها وحاد أركيسا لبس عكيد أسو كومنت غرايا برمادة حسن شيخ وسو غرايا محاكا ودا دا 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 أبو واكو حمر هلا هو كله أنا مركو أقرن وعي
goormee dabeecadan habargeri yeelta qaarkeed waay qaarkeed qaar badan aamusan sida awgood waalayaal waxaan rabaa inaan ku dhaho imisaad iga maqlaysay war dhulka waa la cunayaa bacadlaha waa la cunayaa wakaaladii filmada waa la cunay xanaana xamarweyne waa la cunay xasan moote meesha uu joogo gurigii waa la cunay barxadda yaasiin waa la cunay bacadlaha baakigiisa waa la cunay bacadlihiina maanta la duminayaa wakaasaa loo duminayo keliya waxay ka dhacdaa in bacadlaha inta la dumiyo sidii khasal loo dumiyo abgaal dhista la yidhahdo xasanaa samayn kara muxuu ku soo aadiyey marka farmaajo markii uu tegayay meel uu yidhi 2024 kursiga qaramada midoobay aan leenahay oo laiska sii ogaa oo hadduu wax taraayo 1960kiiba aan yeelanay oo uu yidhi xasan maanta muxuu sheegantaha galagala soo dumiye soo dumiye sidaa awgeed waalayaal habargidiney xasan nima saleebaana oo laba nina oo aan qiimo badan lahayn oo habargidir dulmiyey oo aan ogeyn habargidir inay madax u yihiin horta waxaan rabaa saleebaan inaan dhaho walaalayaal inaan habargidir madax u tihiin ma ogtiin mise ma ogdin in galmudug qoorqoor ku tuliya ma ogtiin mise ma ogdin gobolka banaadir ninka joogaa inuu in axmed deeriyaha ma ogtiin mise ma ogdin kursiga gobolka banaadir aa ku fadhisaan inuusan saleebaan lahayn oo kursi habargidir ma ogtiin mise ma ogdin gabdhahan habargidir maxaa u xiraysaa nicla lagugama sawira taariikhda macalimahdi siyaasadeed oo aad leedahay waa maxay waa maxay wixii laga dagaalay ilaahay waxaan ka rajaynayaa ilaahay waxaan ka rajaynayaa in aan soo gaaro ilaahay ugu simo meel habargidir xora ay kuwa xisaabtamaysa macalimahdi saddexda wiil oo saleebaan oo inta derbiga istaaga yidhi nicilaha nagu ma sawirin ee adiga xayisiinta kuu sameeyeena heegaa la yidhaahdaa waa kuwii cabdiilaay u joogu jiray waxaan saacadda usoo galay 8 saac oo warkan u sheegaya inaan dhaho walaalayaal saleebaanow gabdhaha habargidir oo u badan sacad oo aa xirteen anoo cayra oo curadkeenna waxaa idin leeyahay kursiga waa nagu matashaa annakii sacadi iska soo daaya saleebaanow mar labaad iska soo daaya saleebaanow mar saddexaad iska soo daaya saleebaanow waa idin qabatay iska soo daaya walaalayaal saleebaanow waxaan ka carooday oo aan ka jawaabay oo aan diiday sid cali sacadaa soo qabtay cay waayaan idi saleebaan ma ogeyn cay waayaan idi uma qaadanto sacad in eeddaas la saaraan idi saleebaan uma qaadanto wiilkoodii oo lasoo qabanayo is ogeyn sacadaa soo qabtaan idi war waa idin kala garsiinayaa war wax idin qaad maa idin qaadaya war berri wax laga jawaabaan u baahanah war tii saadiq john iyo farxaan qarool aan laqnay war waa na kala geynayaa war ayagu waa isku wadaa war xasan raali uu kayahay waxaan galmaax yoonis waxaan laleeyahay waxaan rabaa marka inaan ku yidhaahdo walaalow dhimashadana bixiyo guudaa tahay dheeftana waxaa tahay dumiyo guud burburiyo guud barakiciyo guudaa lagugu hayaa xilkana asagaa iskale intaas miyaan garan weynay inaan ka tashanno war walaalayaal dowladnimada waa keennaa abgaalaa cuna dhulkana waa haynaa oo abgaalaa cuna cadow kasta waa noo soo raacaan intaas miyaan garan weynay in aysan fiidi qabiilnimada aan annaku ku ixtiraamin naguma ixtiraamin sidaa awgeed diinna warkeeda daa soomaaliu diin kuma dhaqanto soomaaliu diin kuma dhaqanto muuse bixi qabiila lagu taageersan yahay tigreena qabiila lagu taageersan yahay deena qabiila lagu taageersan yahay xasanna qabiilu nagu takooraya wixii nalagu takooray aniga fiiri amaan helaa sharci ani xasan sheekh maxamed noo dhexeeya maxkamad sare amaan helaa sharci dadka dhan u dhexeeya oo aan dhaho war qabiilkayga habargeerta xagga io dhigoo sharfane sharciga ii simay hadda finland maxaan ku joogaa aniga habargeer maan ku joogaa habargeer ay haa waa qorantahay cayr waa qoranaya haa saasaa la iga qoray laakiin waxaan ku joogaa laleeja igwaale bartutoki kumandafa laleeja sharcigaa loo simaya booliska haddaan waco aniga inika caddaanka kusoo ugu imaana haddii kaamarada la baaro oo kaamarada laga helo in laiga dareekan iga gardan waa la qabana xuquuqdayda baabuurkayga kilomitrka uu sameeyo 100 ama 200 dollar waa la ii soo celinaa bishii sanadkii dadkan ula mid ahay baabuurta la marsiinayo katastus waxaa la dhahaa sanadkii hadda isniintaan marsiinayaa dadkan ula mid ah aniga iyo ra-iisul wasaare waa wada geysanaynaa
ra'iisul wasaaraha dalkan awood uma lahan uu gabar ku dharbaxo ama gabar ku xiro. Gabar afar bilood uur ilma dhashay oo naaseer caana ka da'ayaan oo dabdamiska lagu burburinayay oo walaalkeedu habargeedare la dilay. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalaha ree habargeedare Sacad ree Hilowle, gabadhii ree Qurdhaale Yaasiin dhugool ka hadlaysay, hal qof oo adinkaho ka hadla maxaan u waayay? Ree Hilowle, maxaa idinku dhacay?